الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتها ودنا جلسة عطاي كسر دوادة برنامج كان أو أنا قد يارني مدعوناها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي أو باقش كويمي وسارة دهور مريت عافمات كي دل كان جمهورية الصومالي لان وحنو مدعوينه حقور نسيه ورباهي تكل دون إيه الصومالي لان كهول قشة وكجها الله حالة دقود إحنا كدوني دافيه إيه كورونا فيروس كفر سجال يتبان يتلابوين كوح كوالكا اي قادي حكومة دو هقاميو مدحونا اي جمهورية دا سومالا وحا او كودير اي ديقاها اي كالمها كسو قاري دلالك سومالا صاحيب كالله قان عصد موادرين تي سومالي لان اي وليبنا تلابوين كحانون كان لغو غور تغيو سلوغ بدباديو ددكا جمهورية دا سومالي لان كوداقان مدحونا اي جمهورية دا سومالي لان وحا كلا او شرحي فريمو يقو اما او كلا دري qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idil kiimba daawasho wacan wanaagsan Ramadaan Kariim marka koobaad waa maalintii saxaafadda qolada saxaafadda waa salaamaya waran idinku bogaadinaya maalinta saxaafadda Ilaahay wax ka rajaynaya dawladahan ee dhibaato ee xiraya dadka ee ay aad ugu cawaana in Ilaahay gacantooda qaboojiyo saxaafaddu waa nimo wanaagsan oo been ma sheegayaale in iyaga raga gacan soo laga qabojiyo taan way ku ducaynayaan oo shaqadu idin haysanato inta kadib waxa halka waxaan u nimid arinta xarunka covid 19 ka hadlay mowduucaynu kaas ku koobay marka hore waxaan u imid oo maanta hawsha galay oo halkan wasaaradii iyo dhaqaatiirtii waaweynada waa arag hayda is xilqaantay aan kula shiraayay waxaan u galay marxalad ka duwan marxaladaha aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyay darrad wixii ka horreeyay marxalad cusub aan u galay marxaladaasi waxa weeyo awr hore waxaan ka hortagaynay oo aan ka digtoonayn inaana cudurkaasi gudaheena dalkeena soo gelin ka hortag waxa weeyay marka cadawga iska xidha inaan ku soo dhawaanad meel fog dalkaaga dadkaaga maxastaada dhaqaalaha aad ka fogaysay cadawga laakiin waxa dhacday inuu cadawgana soo galay cudur ma aha waa aafo waa cadaw waa dabko kale waa aafo waa ina soo galay ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyay waa ku dhintay ilaahayna hadal jannada ka waraabiyo dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo ku qaraqma dabka iyo waxa waa shahiid oo jannada toos u galaan ilaahay jannada ha geeyo dadkiisi iyo qoyskiisina waa ka tacsadeen marxuubka shalay lagu aasay rad lagu aasay boorar taas waxay inoo sheegaysaa garadankaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunki ama cudurkiisa looga baqayo intaa leeka inuu inagu dhex jiro dabeetana aynu u baahannahay dagaalku kolba qaabuu leeyahay inaynu wax ka bedelo sida hore aynu ahayn taana ma aha dadka in amar inta la siiyo ciidan bedelaye qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa si hore wax ka bedelo oo muxuu ka bedelayaa war waxaan ku jiraa waxaan soo galay col ol aan adarkayn oo hubkiisa aan adarkayn oo diyaaradaha wax garaaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabadaba ka kulul oo ka dheereynaya oo ka saameyn badan oo aanad iska arkayn oo kuwa aabayeerayn oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo karambida midda aan eegin wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaybah ee markuu soo bilaabo wax walba jira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aan dareemayn marka marxalada san u galo haddaynu Soomaaliland nahay waynu arkaynaa waxa ka dhacaya hareeraheen kama duwanin waxa ka dhacaya hareeraheen dal wal oo adduunka aba wax ka dhacaya kama duwanin waa bini aadmiga oo dhan buu saameynaya sidaa darteed waxaynu u baahannahay oo ku celcelinaya haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro intayna halkaa taagan iyaka masaajidka ku jira iyaka dukaanka ku jira iyaka fiilada weyn ku jira iyaka buulka yar jiifa iyaka geela la jooga iyaka beerta qodaya iyaka doonida saaran dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa gabar waliba khatar bay ku jirtaa waan inta horta ogaanaa oo aan isla qaadanaa dadka istiidsiinaya ee yaraa cadceeda disha
إلا وعود القارات إلا إنك إنه أمر مايو وارد دليل ما يسدد كالوكوين وحي نقول عدوان تدد كالعين كاله حدي حتى حاجة دين تلوه إنه نقونا أيو نين دد كيلاي تدد كإسلام كاله إنت قالوا قريه وقال بشادي وقريه وقال مدين ليه إنه نقونا أيو قفكاس مركها ولا ليه مركها طلان تا إنتا أخد أفوه رعا وعين كايهي وحن آدي آدو حنبليين أيه ونبو قادين أيه بهذا عاف ماسك قفك عاف ماسك شقيه رن أما برايفد ها أهال أما وزارد ها أهال أما قفقون علمي برتاي ها أهال عاف ماسك آدي آد أيه نقوم بحن دقينا إلا هين هكا تسائسي هوش هنو قبتين ما نتيه هريسي وحن شاقي يكاد أيه حرون كان إن دل يرد وحبالسي كبرتي شام عدها إسقلا دبلوما قاتي دبي دا كويه ورمي أنا قبلا دا إياكوا إسقلا تكسر تفكري وإلى يهين ديار بانو حيال كاسان شو وحدر قارب بره رتر جروبي وهالكلام مختاجر ووحاش قسنا يش قستي ووحد الله هاي نضلي وكتر وقت يا نصل هاي أنا ما أنتوا سو تاجر هوش ويحقوا رفريا وهي بلاد أول قرار سنة أحمد شرع صلاح جد قيادة له عديد له هالك أيوة دوت هاي نوالي بقى ويسوق هنا إنه هم شاب واحد شو قال بروفيسور كو يوناتي ليش رسم بره هرتش اللي فكرت هالجريو بره نمك أرجع ترى عتلها أنا ورسمه نوالي بهردي ودي ويا يجوا واحد قرار أيام واحد نوحي هاي يا صدق أو صام هيو يا ولا يسكون أي قرار لكن إنه ما قرار وما هذا غيرك ما هذا غير خدي حال ده تلك إنما كل راجع ما يوم ما لول بحكاه شائن وزارة إياه أريماهين كل هذا قرنك وقابسنا هوسن وحنا وحنا هنا اللي مشوا وحنا هنا إنه باركين رح قلي وحين مخرج ترى يشجعين هذي أتو أهشق قف وعذر كاسامي إن أي تهاي كنت كلا قبيضه هذا قف شو وقاعد كنت كلا يسري بدو دد عصبة حوجنا وينها حتى الله يرحمه إلا لما عشوا بدو هذا وحش غيره يباركين باريس تبارك الله باره مركب ترى الله بارنا وان هو إنه ترى بدل صوب حس أو إنه عذرك إنه يقول احترم وحكروا ترى دون وش يجي عذرك إنه يه إنه ليه هاي مركو إنه كان إنه كابحه إنه موجود استبي عليه سبب ذكره وموجود آخر مركب يقول عذره هذا مدرك بعد إنه موجود كان قصص صوت إمك موجودة إنه كتير هون وخلا ضمن وأنا بريك ولا لكن مركب قبائل اللي قالوا وحلاقة شيء كسيها أما أساس الله برتاي ده بعد سعودر كان أنا اخترت إنه شيء يعني إنه موجودة قبائل وإمارس ومركب محاد عاية دور يير إنفلونس مركب عوالة سعودة اسمه كي اخترتها ودي أرجع أقول بحنتي بس كحدينا وحلا إلى هذا دولده وحن بيدر دار سامي أنا وحقبنه دولده واحد قبطها مركب ضدكم مغلاية وحلاش يعني دولده ku toosin kare mayso haduu dhaqtarkii ku yiri waxa waad ku dhimanaysaa ay ka joog oo tiri aan ku dhinto selo qabane ya qaban karaa miyaanu la midahay in naftaydan maanta war sidir ya ida yaanu la midahay marka uu dhaqtarkii iyo caalamku dhigay arintaa waa khatar oo ku dhimanaysaa ay ka joog ee la ilaama ma yiri marka dardaaran inaynu iswaarino maskaxda bedelmo ya xoog isku ma qoran karo dawlad kasto oo weyn oo xoog ku muqoonsay oo la dhaw galisay oo intaas oo taal lahayd oo guriga lacag u qortay qasab ay ku noqotay ilaa sanad dadka dibadda loo soo saaro isbeero intaas ka dhimanaysa waxa ilaahay dadka dibadda loo soo saaro mareekanka wax isku haysta waayo bila admi lama ilaahay ba lama xiri karo dadka ummad dan lama xiri karo Soomaaliya dad lama xiri xiro lama oran karo laakiin aqliga inuu iskala fahmo way marka maanta ummada waxaan kala hadlayaa waar dhaqtaradu waxayna ilaahay waa xaqiiqda إلهي بقى قرآن كلش يا كل شيء فاسألوا أهل الذكر وروحنا نقول قف خي يقانا كقاضو دي حبا كده يصير معي ورد ما صعونش واحد ما أنت دون يا إن قطب خا أنا سرق هذا إنه ورباهن عيدا شيخ تاجر ولا فهمه إنه نختارك ترعاه dowladaha soo wadahan ee baa oo in umaamulay ee dadkoodu yar yahay dhaqaalahoodu xoog ahaa jabuuti waa kamida
waxay maraysaa inay guriga ku baado tirada badan ee kun iyo dheeraad jawuuti iyo ugu dad yar afrika oo aad u dad yar kun iyo dheeraad bay soo aidas fagaraysaa ayaa xanuusanaya waxay qabanaysaa qofkii isagoo ku jiray stage-ki koobaad bilowgii isagoo qaba ayay qabanaysaa meel bay kula tirmaysaa waxa laga yaabaa inuu iska daafaco waana u tagu dhimashay inuu ogaada wuu iska daafacayaa u baxaya kolka waxay baaraysaa qof walba inuu gaaro markuu inishaalka haduu qofka ku dhex fakado uu sambadisa gaaro dee waxba jiraan ma daafaci kartid ilaa dawo looma haye inaguna tiyo kale ayaa inagu waajiba haddaba ma hayno qalabkeenkaa uu heer yahay dalkeenuu ka ballaaran yahay dhaqaalinuu ku yiri laakiin haddaynu caqliga qaadano intaba waa sixi karaa wixii taaga ee loo diyaargaroobayey ee caqliga dowladda waan isu wada geynay dadkeennuna in badana waa inala shaqaysa qalabka in waa la hayaa ay wasaaradda quli ku shaqaysa ma hayno qalabkii babliga gaari lahaa laakiin waa la samaysan karaa maryaa la tulan karaa oo lagu xiri karaa boqolkiiba konton lixdan buu ku badbaadinaya way imanayaan oo waxaa xumaatay alaab lasoo dejiyo halkii lasoo mari lahaaye rag badan oo mutadawiciina oo dhaqaalale ayaa soo wada qarab qaarab intay ka qaadeen jhina ayuu faransa yaala oomaaro kale ismaaciil nin kale rimid wuxuu soo wadaa iminka marka wuxuu soo saaray dooni ilaa qalab laba milyan gaaraya oo haddii alla ilaa labaatan cisho ay ku tala galeen malaha badda imi ku jirtaa dhowr toban cishoo ku timaado marka qalab badan in la keeno oo ama dadku xidho ama hawlaheenu ay galaana waxaa ka dhacday caalamka madxidhanka iyo inta laleeyahay way jiraan dowlado kale oo iminka wax soo wada qaar hore u keenay dhammaantood u ugama hadaqaynaa inayna gargaareen qodobkan uga gudbaya xaaladeenu mar hadday caynkaa tahay oo aan dadka leeyahay hal la maqlo arrinta waxa aada aynu u haraanay oo aynu qaadka aynu joojinay qaadkii weyn waynu waxaan weli inaan joojinay labaatanka cishee rabadaan aan hakin nimanka qaadka aynu ku heshiinay laakiin mid aanan kuleyba anigu waan filayay kotaraban iyo dad qaadka eriyada laakiin inay tiro intaa leeg dadku darag idihiin ilaa heerkaa maan filay malahanaanadi ku weyn waan filayay in qaado kotarabaana bilaabmo waan filayay in dad qaadka eriyado doondoon ay jiraan laakiin maan filayn boqolkiiba soddon dadka birtaaca ka midi ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaqiiqaad yaalla mid gaadhi mid luga mid maan filayn inuu baalku ilaa halkaa waa akhirad inagu soo kordhay dadkeenna in boqolkiiba soddon in ka badan daragir tahay waana is ogeyn naftoodaba oo iyana waa mashkilad kale inagu soo socota oo inu dadkana ka badbaadinaa isagana hawshiisa way taagantay waxaana leey laftiisa wuxuu u baahan yahay inaynu aada iska wacigelin bal labaatankaa cisho almeena caafimaadkaaga iyo dadka ururkiisa ka yare kaana waa qaadka dhibaatadiisa iyo intuu inagu hayo hawl badan badan baa kasoo kordhay oo ah dadkii magaalada ku jooga dhaqaaqay nin waliba gaarigu laha ka haystay aan baqanayn waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin nagaa dhinteen waan ka tacsiyaday in eherkoodii iyo qarankaba iyagana ilaahay naxariista nooga baryahay may ahayn warqaadku waa maanta cudur baa inahayo oo dhib baynu ku jiraa inaga joojiya in la jiiro oo rashilka intaa laa ka dhaco marka waxa dhibaato inagu ah markuu ciidankii qaadka joojinay ma qaadku aynu joojinaa oo caafimaadka inu ilaalinaa mise qofkii aad dar yeelay soo daragira oon ku dhagaysanayn oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiirayaa seen badbaadiy waa fikrad inagu soo kordhay ummad baynu nahay ku yar iyo ku weyn xil baana saaran inaynu isla fahamno war seenu badbaadnaa taasina dhibaatadiis way socotaa waana la ilaalin waxaan ogaataan hala joojeediya wax ka weyn baa kasoo baxay dadkii mas-uuliya qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimmadii iyo caafimaadkii culimmadii iyo caafimaadkii culimmadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo aqoonan la weydiiyo culimmadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la dar yeero si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah hadduu dadkiiba dhammaado yaa cibaadaysanaya soo muslimkiina daciif noqon maayo dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo haddii aad dadkii ka ilaalin waayo caafimaadkooda diintu waxa u horreeya ay dar yeeshaa waa qofka bini aadmiga ee ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa caafimaadkiisa iyo hantidiisa markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka dayib hadday dhakhaatiirtii
مسلم كأهيد كل ده جند مجاله يكون كلام مسلم خبر يكون راعين إنه عذر كنا كفاف يا مساجد سهاتي كم على قصة أوره مرك هذا ده شو تين مايو بركور هذا مرة أختار كيبات ما واحد يقارض هاي سطة ما دتك إنا تقول سواد بري ليس العلماء أوران يسأل شو تين مايو حديث كيبا أقول عرب كورن با أقول واحد كبعدي واحد مجد الرسول بروح لو دي عدا لو إريه عدد كليه واحد مقبتها الصعدة نك فضوا ويا مساجد كده شو هو عفبات غلان أو اسمه جارسينا يشيخ رهو علبة جابات كانت هذا يصدق كاسلوانة دنتان من الآخرة أدوية يكون نتي ويحق قاري أنا قاعد تنبجودي إلى أن دتك اعتقادك كرسولي دي دين تكسية وحي أمين يا شيخ ويحرور سحيه وكتاب كلا يرسل كذا كآخر يايو هذا دو مدي كله جو يسهل ككل هاج مين ومجتمع عيلة سوي مراي مساجد ما يقان مخاد ما يقان دكتور ما يقان سكول ما يقان هل كله يسمع دول وقاضية مركز كوبا سوات راس صوغر ومحمد شيراني ما حد كرسي ما قوم دره ما يسمو ما محد ولماذا واحد كده ونيا إن هالكاري تام يلا دو تذكر مي على الله ينيا تذكر الله إمك نقض لو أركي حنوك رجع هذي إما ميا كمل ومجتمع كآخر أي تفسير تبليغ ما كمله كوجل شراء كمله ما كان يقانه وحلق بد بادي ولا حلا سراري هل كانوا حلا علماء وريينا كم مرمين وحن نسلو قول هاي أو أبن أدب هلا نتقري دين تنا السيد تذكر الله برا دين ترى الله يستسك ما تيدني لكن تذكر عارف ما تكو دين ده إذن كمسؤول ما تيني نخاطير ذاك مسؤول عنده يسنين لما أنت نور وده سوق هذا وعلى قط عشان ولما دور الله يسكون قوم وحن لا هل كان حول باخ سكر لي وحن كسر وري عرفت حالة دين ذلك أرجع أنكو بلابة أها وارسدي هرا وعلى قص سكر لي أفد وين رح تمد قري وال إنترنت سكت هجم باب ما تنو ولا نو حالس وحن كبر بعدنا وانت لنا شيء كلف وجاد فراها نقضة قف في بكان مسأره ميرو يارا أنا شكر جارسنو أرنية أدونا نسكتها ولا لا يا حدين ما أنت أدون نقول مساج كبتلة أو بقول سرادة كحرانة حدون هذا خلاص وقول قولي وباس نقول فرو سرادة ما لوضع مسألة خلايا عيا بس وأنا ولا خلايا عيا ويا نفط بدل ما كورس إذا نفط بدل ما كورس مر كان مر كصوب قال مساج كيف فارس كقبي كل ما تصاقر وكل نحفر ليه محاد قد يكتون الله تانا انت سانك قبحي وحنكو قال لي فرنتا على اخترده ولا فرع يبارك سيون موجودة نغضه اتال كنو تاك دريه هاي نغاليه انو ودي مركة وراوة ادوك اللي نغو اقوها سيسان الى هاي نغمه سيسيه اي نسيو دو قادم وانا نسيكو تينه dadku waxay caafimaadka difaacaya ee aqal leh ee aqoon leh ee dalka leh waa inuu dadka ka hawlgalo inuu arintaa ka dhigo waxaan ugu noqonaya waa muhiimada qura ee nafta ummadeena aanu ku badbaadi karo inta waxaan u dhaafaya waxaan maanta sidoo kale aan weesiyo oo aan ka sheegaya iyada waxaan u soo korinaa awgood laba munaasabadood oo qaali ah oo nu dabaal deg jiray inaynaan isur ugu dabaal degin sanadkan sidoo kale may iye li xiraadka chu isoo soo baxmay jiro dadka meel ku ururbayno wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayo si gaar ah tan oo kala loogu sheegi waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus sa ay nuu joojinaystay 20 May iyo li xiraadka chu oo labada maalmood ee qaranka ah ayaan ka codsanaya dadkuna inay ururada iyo iswaadka aan micnaha lahayn kuwa masaajid ee Ilaahay baa lagu cibaadeysanayaa haduu khatar ku galo waaba waxa uu yeelanayaa deenin cibaado uu aad u jeeday aan wax kharashay goobahan uu la sidax fadhiyo taana waa ka digay haduu hay weydiinaa haday dadku yaraan maxaad yareysaa islaayn mayno dadkeena bar aafad ka qaadan isku dil mayno xareen mayno waayo uma hayno dhaqaale sida dawladda kale ay u qaado laakiin waxaan leenahay war dhibaatooyin uu qabnaa saasaynu haya aqliga ka shaqaysiin qodobka ugu dambeeya maadaama aan dhaqtarka ka hadlay maanta dhaqtarradana erey baan oranayaa
دخاتيرت ما أنت ذكر كذا وجابنا إذا كانوا دلوقتي سنة لكن هن قصنا وكل برضه هنروح شهيني الاختراض الاختراض لفتود بحور ديك دول علم قصانا لو ويكور نختار نختار إن وين هو أرسن رق ميدا قيم كميدا هو آدوا قدرية استغنى شيء إنه يه نختار هو قول علم بدل ما أنت سومالي الآن أنا أقول أنا قوة الله هاي وقدوس أنا ما نكست علم ولا ما فريم بينو صدر أوليها كلا فجادة عفمات كإيرالية وإنه قعد كي وين كقلا قعد كشو تيا تذكر هلا إيرالية ماذا حوين مرحبا ما أنت وحي أرتاح وحقول هذا يه أو حاجة تري وأقول فالأمر كإلهي هذانا إسلام نختارك أيام ما نسير لقاعد كله شو تقول كله كذي شقاريس والله بقرة وقبت حفظ من السوق هنا من باير وارني ويدور على مقصار حقول بنو شيء ذي هذين اختار ده كني سوق هنا يال وايا ركسنا تن دايرة إليهن إياه وند دم مال قرة هنومري نختار هذا إياه وهنا تسي تصارة سألوك رتبه sida loo kala durkaayo waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo khatirta waliba kuwa dhageysanay waa weyn taasina way ka xusan khatirta ahoo taa wala soo canaananayay dhaqtaradu de waa in kan maqlaayay ma xamarayay dhan uu deenow wajahay walaalaha isku ay garab dhigina waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland maanta waxa ay noo balan dhamaantiin oo inaan ku kala baydheen oo inaan isku culadeen waanu kamidaysanahay waxa weey sida uurka loo ordayo lamaha yaa garanaya dhaqaatiirta yeynu taageerina wasaaradda caafimaadka dhaqaatiirta yeynu maqlayna dhaqaatiirta wasta qulun fadbaadin ninka diida dad kale u sareeyay dhalinyarada qaas ka shaqeysa ee faraha badan haska sacabtuteen cadaad ay mikaarke waxay jiraan muusab qaaskii war qaaskii fayras ba galayna laaynaa waa fayras baa galay inuu dilay hayna dhameynina yaa baqa yimidi baalkii waa nafti baa haysa marka hadda aad u baraysaan dadka naas weynay idinku waa qaldantii nafta ay halaag galin laayba nafta ay taalo ka galinay aad iyo aad baa maasantii saxafadii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay madaxii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kaga hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 ayaa su'aalo kala duwan oo ku tacluqa xanuunka COVID-19 iyo walibana qorshayaasha guud ee siyaasadda hoggaamineed ee madaxweyne Muuse Biix Cabdi madasha ku waydiyay madaxweynuhuna waxaan madaxweyne aad iyo aad baad mahadsantahay magacaygu waa Faisal FIFA waxaan ka socdaa telefishanka Somali Cable xubnaha gudiga heer qaran ee aad u xil saartay hawsha koronaha ilaa hadda shacabiga Soomaaliland way saluugsan yihiin qaabka ay u shaqeynayaan adigu ma aragtaa dhaliishaasi loo jeedinayo gudigaasi horta dadka shacabku iga badan yahay aniga shacabka waxa ku jira qaar iga cilmi badan waxay ku jira qaar iga ildheer qaar hawsha iga sii garanaya marka shacabku mu wada dhaleeyna hadii la dhaleeyo dhaleeyaha aynu isla helno way qaldayeen waa toosinina waa saxayna waa saxayna wixii qalada soo baxa laakiin da shacab wari maan maqal tarooyin badan oo ila halka waxa ka qadana ka qabo dhaleeyla nin shaqeynaya oo joogo dhalish waa caad madaxweynaha aad buu maasantahay muddo laba sano iyo barbad xilka haysay dadka ku xanaanta waxay ku weedinayaan in go'aamada aad fulin tulin baad si wadaadada jaadkii tulin baad siisay maxaad ugu dhaqaaq weydaad oo madaxweynuhu ummadda inaad tiraa 1 iyo 2 go'aankaasan qaatay masaajidada wal xiray jaadkii la xubin ma saaray waxaa la filayaa go'aankii aadkaa ee taageerashii kulmiye kugu doorteen maxaad mudane madaxweyne Muuse Biix Cabdi aad fulin ma maqashay su'aalaha waxa tiraahdaa xaniyu kugu yaala ma oo kugu garab joogo odayaasha ma maqashay go'aanka markay aad dadkaaga tahay waxaad qaadanaysaa markay dadkaaga kugu raacsan yihiin kii aad u daneysay waa dagaalamaysaa haddii kugu diidan yahay taasi ma dagaalama kareysa dadkaygu markay ila fahmaan ay u raacaan ee in yar oo loo arkaa inay wax khilaafsan yihiin la qaban karaa ay tahay markaas aan ku haleeyay dadada waxa la halka saacad ku tooyay qaadka ba nin kugu saageen xamad ku dhufto intii nin saad deeb baalkii u baahay marka horta dadar isla jaan qaad aan soo raacno dadna waxa ay warwa badan hayaa wax dhibaah laakiin dadka deeg ka dhex bixmay laa dadkii aan wadagal galay baa wax iga hortaagan bay waan fahamsanay malaayiin magacayguna waa Maxamed Xuseen Jaamac Star TV baan ka socdaa
waxaan doonayaa madaxweyne in aan ku weydiiyo su'aal la xiriira dhinaca qalabka iyo nidaamka ay Soomaaliland awoodi karto in ay ku baadho cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Awood intee le'eg bay Soomaaliland u leedahay in ay nidaamka saxda ah ee lagu ogaan karo ku baadho qalabka dhinaca qalabka? Dhinaca qalabka, haddii Ilaahay yidhaahdo iminka, waxaan marayaa 2-3 soo socda inuu ka maarmano in la diro baaris dambe. Qalabku waa yaalla, waxaa keentay hay-addan WHO baa keentay, expertsna way soo raacisay ilaa 3-4 nin baa joogo Soomaaliya ajnabigaa. Markii la rakibay weli shay waloo la rakibo cusubo dee cilad u leeyahay adduunkana waa kan kale go'a. Haddaad tiraahdo laambad baa la doonayaa halka loo diraya waaba dee adduunkana waa kan lagu dhoon baahnay. Inta la raadinaya xabada la keenaya way kaa qaadanaysa, wuu yaalla horta qalabka, dadka aqoonta lau yaalla. Hadda ilaa xalay ilaa shalay lagu shaqaynay. 3 waxaan u baahanahay hubis ah in la hubiyo perfect international inuu dhan yahay, ka bacdina waa bilaabeen. Waxaan kuu sheegayaa markuu bilaabmo wax badan badan baa Ilaahay naga yareeye, waxa soo bixi doona dad badan baan caafimaad walaal waa qabaa, waa qabaa Allah. Waa si adduunyada waa wax qudhay lagu horjoogsado, waa qubtaa joog fadhiiso dadka dhex geli, waa inta qudhay la gaaro, waana taynu u halgabayno. Qalabba kalena way soo socdaa haddii Alla ilaahdo, ilaa 2 meelaha way soo wax soo qaadan lahay. Kan oo kale ayaa imika dubay wax soo qaadan lahay. Marka qalab waa la dee waxna maynaa sii samaysay warshad mirihid, nin baryayaana waxba qabsadee. Taa dib ugu noqon mayno inaga halkaas dhinay murankeena iyo Afrika oo dhanba. Maanta meel baynu nala aynaan cidna canaan karayn. Marka yaalla wax siiyay igu rid dee ninkina wala maanta naftu daafacaya, waxa kusoo gaadhaa waa wax yar. Marka waa kala firfircoona, laakiin alxamdulillah wuu leeyahay baalkaas, waa inuu maalma gudahood ku hawlgala oo la xaqiijiya. Waxaan jecelayaa su'aalka ku weydiiyo xanuunkan waan arkaynaa siduu dalku dadka ugu gelayo, awooddeennana waan arkaynaa. Dowladaha mucaawimooyinka ugu waaweyn bixiya ilaa Mareykan caawiyey, Ingiriis caawiyey, waa dowladda Turkiga. Soomaalilan wax mucaawime may weydiisatay dowladda Turkiga hawsha iyadaa makaawl gashay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar, oo mucaawimooyinka ugu waaweyn bixinayagu. Turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhacay iminka booloti kuma jiro, cid alliya ciddii naga caawinaysaba obdhoor bayruuna Turkigana way weydiin. Turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meermeera iyo marka ay oran xamar wuxuu u geeyay diyaaradda bixiday inaga nagu keenay, waa go'aanka siyaasadiisa waan isdiidan. Madana madaxweyne, laba su'aalood baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxa weeye, maanta waa maalintii xorriyadda saxaafadda, kolba nin walba halka ku dhex jiraa buu aad maaragtay lixajeclo uga leeyahay. Waa maxay mowqifka siyaasiga ee xukuumaddaada iyo saxaafaddu haddaa maalinteedii la joogo? Su'aasha labaad waxa weeye, dad badan waxay had iyo jeer isweydiiyaan, tusaale ahaan maxaa deeqa Soomaaliland soo gaaray ama dhaqaale ama qalab maisleedihiin xagga inaad dadka u sheegtaan waxaasaana soo gaaray, waxaa waanu filaynaa welina muu soo gaarin, ganacsatadii tiri waxbaanu bixinaynaa way bixiyeen ama may bixinin, si loo ogaado tamarta xukuumadeed wixii dadka kale tari lahaayeen oo aanay dadku u odhanin xukuumadda lafteediiba ama gudda lafteediiba wax nin hilaab xumibaa layidhi waxbu inuu wax qarsanayaa la wada. Maxaad labada su'aal kaga jawaabaysaa madaxweyne? Adumaas, horta qalabka intii la soo gaarsay waa la wada sheegay. Qalabka horta dowladaha ajnabiga wixiina caawiyey waa la sheegay. Soomaaliland tijaarteeda wixii qalabka wax ka keenayna waa la sheegay. Waxa haya dhexda kusoo jirana waa la sheegayaa. Marka qalabka isaga data laga hayaa wasaaradda hayso, haddaba waa idin sheegi karaa, wasiirku waa la qaybin karaa. Dhaqaalaha, horta caalamka cid walba arrintan inaga caawiso waynu u furan non political way. Cid aanaan caalamka odhan arrintan naga caawiyana ma jirto. Nin walba walku waxa noogu shubay wax ugu shubi doonaa waa la qiyaasaya. Berrito waxaa soo maraysa halka diyaaradda laga Qatar Air oo socota xamar oo reer koraskeena la soo hay-adda ay la xidhiidhay oo yidhi reer koraskan hadii soo maraynaynaa ama hay-adda safalka ayaanu mucaawinada qayb idin siinaynaa oo argisaanu ku akaraynaa. Maanta inay tawadaabay ahayd waxay ay keentay waa la arki doonaa. Kuwii horena waxa ay keeneen waa la wada hayaa. Imaaraadka iyaguna diyaarad berigay keenay, haddana waxay soo wadaan qalabka shay baarista oo iminka duwan yaalla oo ka dhinaa markii hore. Waxaa Turkigu wax yar buu keenay, adugu wasiirka tabaashideed waxa ugu waaweyn wixii la keenay. Ganacsadeennana ninkaa Ismaaciil baa wax keenay oo maro shalay buu keenay intii ugu horreysay
وحقينا شيء كيف سو شرته مرة أباور بقى كتيرة أركان شبوتي حوق جدي نوحي على فرنسا أنا جالس واقع ضو بعيد فرنسا إير فرنسا وشبوتي مرات يعطوا ويك كان عصادك على هوش واقع كتيرة وراء لو بقي قد ويسوى يستم ويسك بقيه هين كود ويري كود وين وين سوين أو حكي ماذا لكن إلا هذا كان عصاده وحي قلب إنه واحد نجس وقال واحد قارة أو كان عصاده يمكن أيق سوق ونديين ما تشروا لكن وانا سرق هذا اللي قد تشامبر كله قامين أيه وكوبي يتوانين آه أيه وقيبيين واحد نفرنا ويجي كسواس عضا إلى الله وذاك دون تاه وحي كي ماذا مركا حاجة واحد نكرنا هاي ترانسبرت وما قرينا إتال بورو وين راح الدولة إيه حتى شعب كين ومركا حالي بدمك أحيانا تشار لنا مركا أدوك الله أيه أيه قلفته هذا إسكاو حقه مركا عالم كسوي هاي دي ميسان كل إسكول هاي ما طلع قارلو إيجي مرة بتشوفنا وحاسو حاسون كوي إن نصرفها من أي قرشدة وحاسون كوي إسلا قرشدة قال بكل جوك هنا يرمى الله وحلا يا أحبا كسوق هذا وحويس إلى مركا ورس بدات سكوي وتقولي أجي عدد بدات أياك حوجي إما كمركا لبارو تط بضم بعصابي حد ربع صفة وحب هاي السبيس لو حريه وضد خلاجه قاضه وكودي وخطر قليل لو جد ويوه كيد مدوك كجب على هانا وسكتشو أدي هو قبة وانا أدي كل ذي أي توافق نسا أنا واحد قاعد أتكلم حدرو قرقون قط لبت واحد كان اللي فهم مركز قرار أي تحسن قاعدة محسحاف دواني كبر عبدي توه ما رنت هذي وروان حبري ورد عيو حرد ما بدأ وكاور إلى هذي دور ذا عند خروج منكر دور ذا عن قبوا وأنا دي منا الله ينور كارو وخدوعي وانا ما نروح كروه بين مشاكل داود يلين تحسن كسر في ميرنا برنامج كانوا قد يارني boqoshadii madaxweynaha Soomaaliya oo ku yimid wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu kaga hadlay xaaladda xanuunka COVID 19 waa dhinaca sawir qaadida Maxamed Ismaaciil Salaan iyo Ibrahim Qasin yaani go Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akida oo meel kasta toogtaan bay ku dhaafay salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.